kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa degmada Diinsoor loogu soo gabagabeeyay golaha deegaanka Diinsoor ee gobolka Bay. Xubnahan ayaa kulanka lagu barayay xalinta khilaafaadka iyo maamul wanaaga. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in waxyaabo badan ay ka barteen kulanka intuu u socday. Meeshay manu ku dareeriya seminarka iyo biskati ee dogareedo oo afar maalin qagay meel arkadii seminarkay seminar muhiim ah ayaan u nagaday meel arkadii aqoon badan oo meel arkadii in iyo maalguuda maamulka oo seminar aan nagaday meel arkadii is dhaal galay madina gareedo eediyada oo maasanta shaqada faylano aanu soo gustay in aqoonta la korsado shay muhiim ah to meel arkadii wal farashaakeeda maag maamulka naftirkaas wal badan unaanka meel arkadii naqmaqnuhu badan oo nutusan macallinka khair allah siis madina in hay'ada kale oo degmada rugo aan nagada hay'ada kale oo shugoogna in jiyo nagata international nagata degdegayda in oo la siisay una leen la siisay maag in bulshada degmada Diinsoor meel kasta nagata dhalinyarada nagata haweenka nagata ururka ulmaawdiinka nagada ee ganacsataha nagada in la siiyo dadka dawladnimada la tuso waa shay muhiim ah to sagal Siman Xasan Maxamed raadiyaha iyo telefishinka City Jowhar.